bishaaro ku soo dhawaada shirkadda ITS Pro. Kambanigan waxaa loogu tala galay inay ka faa'iideystaan dadka ku dhaqan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac toddobada maalmood. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu ku hagaajiyo kombiyuutarka ama laptopka marka ay ciladi ku timaado. Waxaa sidoo kale uu kuu samaynayaa website haddii aad u baahan tahay inaad website yeelato. Waxyaabaha kale oo uu samaynayo waxaa ka mid ah logo designka. Sidoo kale waxyaabaha uu idiin samaynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London, haddii kombiyuutarkaagu cilladi ku timaado, waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya. Intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro.